منطقه بوسه اريبرلا ميل ان تاغين يحي با سومالي كو باباد حالي ما مرتو ميل ان تاغين يحي حالي ما مرتو انت فرصه كو بناني او هلكا كغلي كرا مردان ودغون كيسي مانتا كدخمريو لبا عسكري او مساشتدي ان غورغي ساكتي سا iyo ehelkiisi ugu dhowa oo isagu oo nin dhaqtar ah oo laba askari ku ilaalinayaan gaboosa urur ku dhawaaqay oo dukuna ay duusan isku ahaydeen dad badan waxa aaminsan yihiin inuu caqabad ku yahay inuu caqabad ku yahay hanka murashaxa xisbiga wadaniga madaxweyne aduu sidoo aragtaa murashaxnimada urur ee gaboos walaal de gaboos horsadeen in dalka taariikh lahayo xerals sarsare ka soo qabtay buu ahaa jihadii soo galay anigu guddoomiyuhu ahaayo dee sahan baan ka soo bilaabay siyaasadan oo dibadda ka yimi laakiin maanta waxaan arkayaa runtii inuu albaab khaldan garaacayo shirar baan anugu loo galnay waa kulanay in badan baan anoo isku deegaanka soo jeednay aan ku kulanay oo boqol nin oo deegaankiisa ahay la kulmay baan goobjoog ahaa qalqaaliya anigu waliba shirkii diyaariyay dadkaasi ugu dhadhaasto marka waxa weeye intaasoo dhan muu maqal muu qaadan wixii tale ee waa nee la siiyey muu maqal gaboosa u dhaafi maayo dhugad ilaahay u naxariistay baa wuxuu maamaha beri ugu maamaha dibi geesa weyn dibi geesa weyn isna maarsado loodana hadhka uma ogolaado 20 sano oo masaashitadii gurigiisa agtiisa ahaa iyo ehelkiisii ugu dhowa oo isagu oo nin dhaqtar ah oo laba askari ku ilaalinayaan runtii wax cod uu ka fili karaya iyo meel xafiis ka furan karan ayaa garan maayo marka inuu dhaqtarnimadeennibi ku wanaagsan ku noqdo ayaan jecaymaan ku jeclaan lahaa.